ganacsiyada yaryar ayaa noqonaya kuwa nolol ay ka dhigtaan dad badan oo caasimadda ku nool. ganacsiyadan ayaa kuwa badan laga hirgeliyo dhinacyada wadooyinka. Cabdixakiin Axad Macalin wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysta ganacsiga yaryar ee ku yaalla Marsha Biyoodka. Waxa uuna sheegay in muddo uu ka shaqeynayay shaqadan mararka qaarna ay jiraan caqabado ay la kulmaan. walaal magacaygu waa Cabdixakiin Axad Macalin. Anigu waxaan ka mid ahay qolada ganacsiga ku sameysata laamigan ama Marsha Biyoodka. waxaana shaqadeedana waxay tahay farsamayaqaan mobile ayaan ahay. dabcan farsamayaqaan mobile maadaama ahay waxaan fadhiyaa laamigaas, waxaana ka ganacsadaa mobilada farsamayaqaanada oo caadiga mobilada li keena waan farsameeyaa. dabcan faa'iidooyin ay leeyihiin, faa'iido darro badanna way leeyihiin oo khasaare uu leeyahay faa'iidana uu leeyahay. faa'iido waxay leedahay dabcan maalintii oo kale $10 $15 dabcan qofkii fikiraayo oo saasoo kale iskaabula ah oo qayb wax meel waa u dhici karta. haddii aad tahay qof xaasla ah dabcan waa kuma filnaanaysa lacagta laga helaa. dad waxaa jira muddo fog ka shaqeynaya ganacsiga yaryar ee wadooyinka. Mukhtaar Cabdullaahi in ku dhow 7 sano ayuu ahaa nin ka shaqeynaya ganacsigan, waxauna xilligan qabaa inuu jiro hoos u dhac ku yimid howlihii ganacsiga. hawsha ganacsiga yaryarka ah waagii hore waa noo fiicnay, fatulyoonkanaga waa ka helaynay. hadda wixii laba maada isku darmaday, khudaartii oo beeraha iyo xaggaa iyo maarata jidkii oo xidhmay iyo wixii oo dhan kor nin walba u qaatay. adigoo markaad meeshan keento aan waxba ka helaynin, waana kaa bololaysaa, waana kaa baabaysaa, lacagna ma adaysatid oo lacag ma lahan. wixii waa ujeedaa miiskan hadda siduu yahay waa maaragtay tufaaxaas iyo bahashaasaan ku soo reebnay kuu saaran, ma garanaysaa? ma waa garatay soomaa? marka alxamdulilaahi wixii hore waa iska dhaafnay, lacag la'aan waxaan ka ahayn, waa ka roonnahay alxamdulilah. 7 sanana waa ka shaqeynayay. Idris Cali Aadan waa milkiile leh xarun ganacsi oo yar, waxauna dhiirigelin u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed isagoona u jeediyey inay ka faa'iidaystaan waqtigooda ayna wax soo saartaan. magacaygu waa Idris Cali Aadan. ganacsi yar wuxuu ku abuurmaa in qofka shaqsi ahaantiisa uu micnaha fikirta ay ku dhalato inuu ganacsi abuurto iyo in micnaha qofkan la garab qabto micnaha ama dhiirigelin ehladiisa iyo qaraabadiisa micnaha ay ku garab qabtaan in micnaha ganacsi uu abuurto. qof walba awooddiisa ayuu ku bilaabi karaa. micnaha dhalinyarada waxay ku bilaabi kartaa qof waliba xirfad wuxuu yaqaana ayuu ku bilaabi karaa. dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa in micnaha dalkooda iska aaminaan, ilaahay ay aaminaan, ay ganacsi wax walba ay qaban karaan ay qabtaan, ay micnaha ganacsi ay abuurtaan. ganacsiyada yaryar ayaa noqonaya kuwa sameeya kobac dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin qoysas badan, waxauna laf dhabar u yahay nolosha dad badan. maxamed ciise koona, shabelle TV, muqdisho.